عبد العزيز حسن محمد لافتقرين مدحونها دولة قبلية ككون فرق البيد الصوماليا هي سو ساري ورقاد وحلال كي كي قاد يو سيرا كترسان حبنها قوليه سو سيرا دي دولة قبلية ككون فرق البيد إساقو إسلا دربادي بمقع عابي حبنه بدلي لها وسيرا دا حلك لغا قادي وزيركا وزارد دا ورفافينتا وزير دولها وزارد دا ريمها قدها يا دولة دا هوسي يكون فرق البيت يا سيدو كلا وزير كوحيجينكي وزارد دا شقا دا يا شقا لها دولة قبرات كون فرق البيت ايا حلال كي لغا قادي ايا دو لاسو ساري ديكريات لغو مغا عابيو حبنه بدلي لها مسؤولين تا حلال كي لغا قادي agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Deeq Cali Bandhabo ayaa warbaahinta la wadaagay digreetooyinka ka soo baxay xafiiska madaxtooyada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xilka qaadis ku sameeyay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiir ku xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dawladda Koonfur Galbeed ayadoo dhanka kale ka soo baxday xafiiska madaxweynaha warqad ku saabsan magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dawladda Koonfur Galbeed xeer madaxweyne 28 kuna saabsan magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafdigreen markuu arkay dastuurka dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisa 2aad iyo qodobkiisa 54aad farqadiisa 1aad markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dawladda iyo ahamiyadda golaha wasiirada ee dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu tixgeliyay aqoontii way aragnimada mudaniyashan jagada soo socota loo magacaabayo wuxuu soo saaray xeerkan oo ku saabsan magacaabid laga bilaabo caawa taariikhda ay ku beegan tahay 25 December sanadka 2022 wuxuu madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafdigreen uu magacaabay xubnahan oo ugu horeeyo 1 Cabdifataax Cali Yuusuf ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada ee dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya 2 Cabdullaahi Maxamed Aadan ayaa loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dawladda hoose iyo dib u heshiisiinta dawladda Koonfur Galbeed ugu dambeyn 3 Umar Cabdiraxmaan Maxamed ayaa loo magacaabay wasiir ku xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya digreetooyinkan ayaa dhaqangal noqon doona markuu saxiixo madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafdigreen sida halkan ku xusana way saxiixan tahay xilka qaadistan iyo magacaabistan ayaa timid kadib markii wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta wacyigelinta ee bulshada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed uu xilkii iska casilay kadib markii uu u adkeysan waayay habdhaqanka maamulkaas iyo sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Beedhabo loogana soo horjeeday muddo karoosiga uu sameystay madaxweynaha maamulkaasi Cabdiqaadir Maxamed CBA TV Muqdisho.